ماي استيمي اي عيدي صوصي سي ماي ماي او صوريتو شيدي ميان سهل كسو قاضي ماي ماي مسنا سيستي دوحي يولفتي سيبيقو مانكين iyadoo maanta guud ahaan deegaanada Soomaaliland si weyn looga dabaaldegay sanad guuradii 73aad ee kasoo wareegtay markii ay Soomaaliland ay madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya inteeda kale 1998-kii May ayaa magaalada taariikhiga ah ee Siilac ee xarunta gobolka Salal waxa maanta ka dhacay isku soo baxay shacabku ku weynaynayaan xuska maalinta qaran ee 18-kii May ciidamada qaranka oo ku gaashaamay gaadiid tiro badan ayaa ciyaarka dadka ciyaara ku soo bandhigay goob fagaaraha oo si weyn loo soo agaasimay waxaana shacabku xuskani kala qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda xildhibaano ka kala socday guurtida iyo wakiilada maamulka gobolka Salal iyo ka degmada Siilac ugu horreynna waxaa hadalka furay duqa maamula magaalada taariikhiga ah ee Siilac mudane maxamuud ciyaal wacays waxaana hadalku uga dambeeyey doomiyaha gobolka Salal مدن موليد محمد نور إلى هاي يا محلة ما أنت اسمك كان حفلة دان قروح دا بدن السنة جوردي سدي دي تبع كمي لبدا كون يافر لاتنكا هي شعب وينا اسمك يمدي هالكن حفلة دان بلارنا قروح دا بدن ما دام ما أنت عدد وعيادة كل شيء عدد كل الكيد وعين السرين النهر شو قولي بحفلة دان نبدا دينا يا iyo muxuu aha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo marwooyinkiisa iyo madaxweynaha ku xigeenka iyo marwadiisa iyo dhamaan golayaasha dhamaantiin iyo waxa kale oo looba ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhamaantiis hambal iyo hambal iyo hambal yabaan leeyahay farxadda ku ciida dhamaan dhamaantii aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhamaan gaar ahaan dhalinyarta muxuu ahaayeen tii noo soo hortugan aad iyo aad baad u mahadsantihiin duwan ee gobolka Salal iyo degmada Siilac maanta waxa ay ka socotaa munaasabadani gobolka afartiisa degmo magaalo kasta waxaa looga dabaaldegayaa sida halka looga dabaaldegay runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacabka gobolka Salal dhammaantay inteeda kale reer Siilac waxaan ku faraxsanahay ama aan la qorshaysanahay sida ay shacabka iyagu u dabaal degeen ee maalintan u weynayeen runtii walaalayaal cadeeda kulul caawa ayaan leenahay xaflad kale oo fadhiya taasaa khudbadaha lagu dhaadheereyn doonaa laakiin waxaan leeyahay Soomaaliland waa nabad dalku waa nabad gobolkuna waa nabad waxaan rajaynaynaa barwaaqada aan ku jirnay ilaa inoo sii siyaadiyo nin kasta oo Soomaaliland meel xilla doonaya waxaan leeyahay Allah naga kaa qabto annana waan kaa diyaar garownay nin kasta oo maanta Soomaaliland soo socda nin kasta oo gobolka Salal u soo socda nin kasta oo meel kasta u soo socda Soomaalilandna way diyaar garowday annana waan diyaar garownay soo sidaa ma aha Allahu Akbar Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato maanta wallahi shucuurtayda lama soo koobi karo waa maalintii gooni istaaga Soomaaliland Alla soo noqonay calanka maxaa dhahdaa ee sokaga midaba ayaa shucuurtayda aad u kiciyay maanta sababtoo ah wixii lagu gaadhay ayaan ogahay wixii lagu gaadhay ee halkaan la soo gaadhsiiyaan ogahay Allahu Akbar Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato nin macaashay waa kii hele ee muuja calankeenna tawxiidka eebee ku qoran muuja calankeenna mashaqiyo dhibban kaga baxnay muuja calankeenna ictiraafkii maantaan heleya muuja calankeenna mafaatiixdii muusa helee muuja calankeenna mawlow rabbaan nagu sibee muuja calankeenna macbuudow allaan tuugayee muuja calankeenna nin imaagay liibaan ma hela meelaan jooga ee cudud miiga baan leeyahay muuja calankeenna xuska mayda waa in lagu xusee muuja calankeenna mahad iska leh ilaahay weyn ee subxaana qaadirka ah aynaga oo wada caafimaad qabna oo faraxsan maanta oo ah eedhiin may isugu keenay madashan aad iyo aad u qurux badan waa ilaahay mahadi waxaan marka koowaad hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biix cabd iyo marwadiisa madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil iyo marwadiisa iyo dhammaan mudanta iyo madaxda soomaaliland oo dhan meel kasta ay joogaan maanta waxaa keliya oo aan kusoo gabagabeynayaa xafladda farxadda eedhiin may oo meel kasta oo soomaaliland joogto aan ku hambalyeynayo gudo iyo dibadba hambalyo maanta waa maalin weyn oo qaranka soomaaliland
قيمة إيا قاية أولى وحسك يستيدي يتوقع مي سنتقولي دي سدحية صدناد وهي دمام شعبوينة الصومالة قبل هذا الدول كوردن وحنا لي همبريو قارهان شعبوينة قبل السلل كل عدد وكل هذا البدن هالكن ميالو وحكلو هنا ماشي جبتا والله هالي أمنه وهالبيق الصومالي لان وحين قصوا عن ما ليس دحيح صدق عصنا وأمنية شعب كان أمنية هرمود كأ وحن كل مدة يدردار وجوه حيث أي واحد وين أمنية إني ولا إلى شنو ولا حوجيو قرن مدة يقيمها أي نوقف فردونا أن ما نتنا وكله أي نؤاد وينينو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تاريخ ناسي قول الله الصومالي لا رح حر حين أي يستيلع حر حيث سند وعلك علك كتجنا ما ترى وح أي ثمن يسوع demaanid taaba rigba ka tiliyay oo halgan ka soo sameeyay maanta waxay tabanaysaa waxa leeyahay kullay miiska laga wada hadli doona waxa leeyahay dhamaan dadweynaha een wax badan oo taariikhaha de waxa fiican in wax cid waliba waxay leedahay in la sheego gobolka gobolka Sanaal gobolka horeeyay oo isagoo sanad ah ama bila ah xor ah maanta ka horma jirin waqtigi halgankii waxa leeyahay hoos loo eego damaan dadweynaha wax ku salaamaya salaanta islaamka hadalka cadceed waxaan halkan aad uga mahadcelinayaa shacabka reer Saylac ama shacabka gobolka Sanaal gaar ahaan shacabka degmada Saylac oo iyadoo cibiladu kulushahay cadceeduna aad u kulushahay u dhabar adeegay isla markaana ka qayb qaatay si wanaagsan oo qiimo badan uga qayb qaatay inay weeyeenayaan maalintoodan aad baan ugu mahadcelinayaa sida aynu ka wada warqabno ummadaha caalamka ku nool dawaailka caalamka waxa ay leeyihiin ummad kasta maalin u gaara xasuus mudan oo quluubtooda ku weynayay leeyeen maalintaana waa maalinta qaranimadooda sidaas la mid ah shacabka reer Soomaaliland minbar ila galbeed waxaan aad ugu faraxsanahay marka ay soo dhawaato maalintani ama munaasabada 18ka May in bisha soo dhan dadkeenu ay dabaal degaan si gaar ah dadka reer Saylac oo sidoo xildhibaankii hore sheegay ahaa gobolkii ugu horeeyay ee halgankii muxuu ahaa xurriyadda Soomaaliland laga taageeray shacabka deegaanadan ay ka taageeran ahaa in iyaguna ay diwaan ay ka mid noqdaan dadka sida gaarka ah ugu dabaaldegaya maalintoodan aad bay u mahadsan yihiin shacabka reer Saylac ee goobta ee midnimada jacayl ee walaalaha waxaan kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.